وأنا أقول لك أنا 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 هي شروع لك على ذلك ويالا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته داود غانميل الباچوكتان كسو دوادا وركا تي فيغا سومالي شانل وركا داون دونتانا وحا كاميد نوقون دونا بارلمانكا سوماليا ايا كولان اي كو ييشن غولها شعبك اي مغالدا مقديشو وحا اي كغا دودين ميل مارينتا قودوبا كاتيرسان خير هوسادكا بارلمانكا بنام بحيو هي مناسبة كالي او لغو تاغير ايو غولها وسيرادا عصوب اي سوماليا ايا كدعي مغالدا مقديشو Soomaaliland oo siyaasadeedka umada ayaa soo bandhigay cududdiisa taageero ee uu ku leeyahay gobolada kala gedisan ee Soomaaliland wararka dibadana waxa ugu waaweyn loolankii ugu dambeeyay ayaa loogu jiraa doorashada madaxtinimada ee Mareykanka waxana murashixiinta tartamaya ay booqanayaan gobolada furaha u ah doorashada dalka Mareykanka daawada yalintaasi warka madaxdiisi waxana uu soo socda warka oo faafasan saati ku soo dhawaada qadar iyo raxiisina baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulanay ku yeesheen xarunta golaha shacabka waxay kaga doodeen meel marinta qaar ka tirsan qodobo kamid ah xeer hoosaadka baarlamaanka Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag ayaa warbixinta waxa uu nooga soo diray magaalada Muqdisho xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulankani oo ahaa fadhigii 16aad kala fadhigiisa labaad kaga doodayay meel marinta qaar kamid ah qodobada ku qoran xeer hoosaadka baarlamaanka Soomaaliya kuwaasi oo maalmahan ay doodoodu socotay kulankani oo wajigi furitaankiisa uu shir gudoominayay gudoomiye ku xigeenka koowaad ee baarlamaanka ayaa waxa warbixinta looga dhageystay gudiga xeerosaadka baarlamaanka Soomaaliya waxa ayna sharaxaada ka bixiyeen qaar kamida qodobada xeerosaadka iyadoo inta ka dib lagu dagalay dooda kulanka dooda intii ay socotay ayaa qaar kamida xildhibaanadu waxa ay soo jeediyeen talooyin ku aadan nuqulada xeerosaadka loo qaybiyay ee la doonayay inay ku shaqeeyaan iyadoo halkii ay doodu daba dheeraatay la isku raacay in lixda bishan dib la isugu soo laabto si loo dhameystiro doodida dooda ku aadan qodobada xeerosaadka baarlamaanka gabagabadii ayaa waxa kulanka soo xiray gudoomiyaha baarlamaanka maxamed shiic ismaan jawaari oo isagu sheegay inay wali harsan yihiin codadka qaar kamida xildhibaanada doodana dib ay u furmi doonto lixda bishan isagoo ka codsaday mudanayaasha baarlamaanka inay si degdeg ah u soo gudbiyaan taariikh nololeedkooda waan joojinaynaa fadhiga maanta waxaan isugu soo noqonaynaa berito laakiin waxaan rabaa inaan idin sheego labo qodob mar alla markii aan codayn bilaabno mar alla markii codayn la bilaabo albaabkaas waanu xiraynaa codadku waa la tirinaa wixii banaanka jira banaanka uu jiraa marka saa daraaddeed waxa weeye markii codad la bilaabo dhowr arrimood hana laga ilaaliyo in banaanka loo baxo iyo markii laga soo noqdo igu bar codkayga la yidhaahdo yeeli mayno xildhibaanada markii codadka la tirinaa ay codaynayaan inaysan kursigooda kicin kursi kala tegin ilaa tirada ay ka dhammaato taasi waa iga ilaalinaysaa min fadlakum tan labaad ayaan dhaweyto waxaan idin weydiistay guddoonka inaad u soo gudbisaan taariikh nololeedka CV-ga ilaa iyo hadda waxaanu ka hadlay 138 xildhibaan inta kale badankooda ma hayno arrintaasi waa muhiim waxay guddoonka ka kaalinaysaa waxay guddoonka ka kaalinaysaa taariikh nololeedka inaad ii soo gudbisaan si guddiyada ku qoran qodobka 4-aad loo dhisi lahaa ayay door badan ka ciyaaraysaa iyo in marta xogta baarlamaanka ay si fiican u wada ogaano marka intii aan weli soo gudbinin xildhibaankii aan weli soo gudbinin CV-giisi fadlan xogeynta u soo gudbiya sida ugu dhaqsaha badan kulankani ayaa qayb ka ahaa kulamada doodaha baarlamaanka Soomaaliya iyadoona kulamadii ugu dambeeyay ee doodahoodu la xiriireen qodobo ku jira xeer hoosaadka baarlamaanka Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag Somali Channel Muqdisho
بنام بحية يوم مناسبة لغو تاجر يقولها وسيرة عصبة الصومالية يا وحاي كده عين مجال ده مقدسه وحنا وربحين تناص ودرتوين وفافهين السا وري حمد محمد حسن كل مدن يا بنام بحية ده كده عين مجال ده مقدسه يا وحاي لغو تاجر يي قالها وزيرة الحكومة الفدرالية الصومالية أو كير ترضي هري قاركم إذا حلبان هذا برلمان كصومالية أو كل نسويمت أي شجع ينسود وين يان كل واقستي قلا وزير الفدرال كصومالية أي قال وجه إذا حلبان هذا برلمان كينسيان عتكود كالسوني ذا الوحن قام كرسل هاي أنيب وين هذا كسير هاي أنيب من ليه ما توقف يوم الدين نمجو هل هو ودهم حنوف عنا ده هو الدين كدورنا هذا يوم حنوف عنا ده وين هو الدين دورنا هذا وحولي وقتي وحدي نمتشونه ضرب وقعدت هنا في ميجي وقت وقال وعمل أنا من العلو مدو تشوغي دوكا كمان مقنعين رجل يسير ماشي أي باشي دولة نواة الصومالي هي اللي بعتها الصومالي ماشي كسعود وحقرات داس مرك أدوح لي حقرات دي آدي هذا وما بليلينا المدة كالاتو رئيس الوزراء وحن قوان بليلينا شغل أولي اللي عين أقول لسي أدانا وانك صوماليادنا حكومة عصب يوم الحوينها عصب ليس لو ذكرتي إن مشي جدال نلاقي أي جري عن نلاقي أي جنه أذكرتيه إنه نجا إكتان وتمرق ورئيس مهاد علم تاسي وها إسكالة حلو أنا ده سوماليه يو جودان دولة فضل الكوه جامين يوم الحوينة حسن شيخ محمود وعمر ربي تذكر ربي هدي أي مانك شكك موجية تبانك أنا عليه ما أنت أهل أطلاعه هل سيد أيو برمى قصوى لذا تاعيره حلا ذكر وجراء سدوا كلا جلياش عن دولة جاهين كونفورت يبرتما الصومالية أو مركز مقعد للصوغ قابي الله يقان الصوصنشا أي أنا كل ما يمقدش كويا شيء وحيكون تاجرين قالها كومن وزير الفدرال كصومالية أو أي شيء إن منانك على الجسية هواينك والصحافة ذاك صارين كلن كذا يا صحافة وحوا آخرية حسن أحمد صديق وأقدوميها فلنت صوصنشا جلياش عن دولة جاهينة كونفورت يبرتما الصومالية وحيسديرن أسود دوينيا مجا عابدة قالها وزير هذا الجمهورية الفدرالية الصومالية قالها صاح قال أبو كوبان تاريخه إسلام كانا مدنان جار أحسيي حوينك الصوماليين أو أي سوى ناكسة نوغا مغبان وحاسو شنزا أي أسو جيدين إسا مركا حكومة دا أما أشيغ إسا إن شعبي الصوماليين إي أمد الصوماليين أي كسو جيسو إن أي دردر قليان الرمها صوماليا دحيا الله أمهر يا الله لانك كلابنا عن بحي ساقة من قابيين مامل كدق مدى حمر وينه او اسنا لقو تاغير يقلا وزيرة عصبة الصوماليا ايا لقو قبطي حرنت دق مدى سي قدوميها دق مدى حمر وينه إبراهيم سهل قردو او لها اللي يبنا بحياشا يا كو عصدين الى شقيان دولة عصب حفلتان وشيت كذا رنتا يوحوها تاغير بوحده والدقان كحمر وينه إن لو مفاهيم لو مثبت الدولة قلها وسيرة أولا ديساي لقد صوب الله دور شدي بارلمانك وكبو ليستي أفايينك كوات يلا بدي سكوحيين مدحوينها غرنك وكوحيقي رئيس الوزراء مقا عابستي سي وكوحيقتي تاني وبرنامجي أفراد حمد محمد حسن صومالي شانل مقدشو صومالي لان اور سياسادات كاو مدى يا سو بندقي تاغيرا ديسا ايو وليبا عودة ديسا تاغيرا ايو كولي يهي قبلة كلقة ديسان اي صومالي لان وحانسي مر كوراكو بلابي نا مغالة هرقيسا اي عاسمة دا صومالي لان هالكاسي او تاغيرا وين اوركو سو بندقي wajigi labaad ee ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Soomaaliland ayaa maanta dib uga bilowday guud ahaan gobolada Soomaaliland waxaana wajiga labaad ee ololaha doorashada golayaasha deegaanka maanta furay urur siyaasadeedka ummada
kaas oo dhamaan gobolada iyo degmooyinka ku soo bandhigay cudur taageero oo isugu soo baxeen goobo aad u tiro badan taageerayaal boqolaal ah oo taageersan urur siyaasadeedka umada magaalada Hargeysa ayaa waxa isugu soo baxay taageerayaal aad u tiro badan oo kumanaan gaaray kuwaas oo isugu soo baxay degmooyinka ay ka kooban tahay caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa iyadoo ay xildhibaanada ka sharaxan urur siyaasadeedka umada ee golayaasha deegaanka Hargeysa u sharaxan umid waliba cududiisa taageero si gooni gooni ah ugu soo bandhigay gobol ugu soo bandhigay degmooyinka ay ka kooban tahay Hargeysa kuwaas oo ay kormeer ay ku qiimeynayaan ay ku marayeen wafti madaxa oo ka socday maamulka urur siyaasadeedka umada munaasabada aad u tiro badan oo ay xildhibaanadaasi qabsadeen ayaa waxa kala qayb galay mas'uuliyiin aad u tiro badan oo ka mid ah urur siyaasadeedka umada waxaana halkaasii kala hadleen taageerayaasha kala duwan ee la kala socday xildhibaanada ka sharaxan urur siyaasadeedka umada xildhibaanka idin la hadlaya sinaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu qofin ku dhadhowba ku noole codkooda inaan helo oo aan u xisbiga anuu waan soo baxay soo baxayna laakiin inuu xisbiga soo saaray ururka soo saaray xisbiga soo saaray inuu qalan qaadayna waxay inaga go'an inaynu isku xidhnaano oo inuu dadaalo waad ogtihiin ummadda waxay soomaalidu ku mahmaadaa ilaah ummadda hanaga reebin ilaah ummadda hanaga reebin ummaddaynu raacnay ummaddaynu ka mid nahay ummadda rasuulka calayhi salaam aan ceed kuunba ina haysa madaxda inala joogtaana shaqooyin fara badan bay leedahay oo 42 xildhibaan oo kale ayaa u harsan inay booqdaan waxa aan halkan ii ka sheegayaa walaalayaal horto ilaahay horta rajada guushaynasiiku mahadcelinayaa sidana igu soo banaan baxdeen aa u muujiseen inaa codkiina ay siinaysaan oo diyaar igu tihiin intiina halkan iskugu timi aad iyo aad baa mahadsantiin waxaan idiin sheegayaa anigu waxaan ahay musharaxa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa gaar ahaan waxaan ahay musharaxa golaha deegaanka ee degmada Gacalibaax lambarkaygu waa 100 waxaan mahadcelinayaa taageerayaasheeda dhammaan ii taagnaa ilaa iyo saaka 6 subaxnimo cadceeda ina huray waqtigooda jaaniskooda waan mahadcelinayaa boqolkiiba boqol waan soo dhowaynayaa cismaan daahir aad u banbaxdaan sidaad xildhibaankiina u soo saari lahaydeen ururkuna ugu soo bixi lahaa saddexda urura xisbiga ugu dambeeya uga mid noqon lahaa taas ayaa laydinka rabaa aad iyo aadna waad ugu mahadsantihiin bali minkii haatana idinku wareejiyo sidii uu cududiisa taageero ugu soo bandhigay urur siyaasadeedka ummaddu magaalada Ceeri Gaabo oo inooga soo tabin doono wariyeena Soomaali Channel u jooga magaalada Ceeri Gaabo Cabdinaasir Khaalid waad mahadsan tahay wariyahayaga Khadar Macalin Deeq oo inoo soo baahinayay sidii urur siyaasadeedka ummadda u caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliland ee Hargeysa ugu soo bandhigay cududiisa ballaadhan iminkii haatana magaalada Ceeri Gaabo ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka oo maanta galay wareegii labaad ayaa urur siyaasadeedka ummadda dhoolatuskii ugu ballaadhnaa abid uu ku soo bandhigay magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceeri Gaabo waxaana taageerayaasha urur siyaasadeedka ummadda ay saaka ku sugnaayeen xafiisyada ay musharaxiinta golayaasha deegaanku ku leeyihiin caasimadda gobolka Sanaag ee Ceeri Gaabo waxaana ay ku xardhanayeen boodhad iyo halku dhigiyo istiigaro iyo calanka muuqa dheer ee isugu jira midabada iyo caddaanka ee urur siyaasadeedka ummadda waxaana guddoomiyaha gobolka Sanaag ee urur siyaasadeedka ummadda iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo saraakiil sarsare ay saaka kormeerro ku soo gaalaa bixiyeen xafiisyada kala duwan ee ay ku sugan yihiin musharaxiinta golayaasha deegaanka waxaana taageerayaasha urur siyaasadeedka ummadda ay socod maasha ku soo mareen wadooyinka iyo sharciyada waaweyn ee magaalada iyagoo ugu dambeyntiina ku soo biyo shubmay fagaaraha xafiiska guud ee urur siyaasadeedka ummadda uu ku leeyahay caasimadda gobolka Sanaag ee Ceeri Gaabo
kumanaan kuna kamida taageerayaasha urur siyaasadeedka umada oo soo buuxdhaafiyay xafiiska guud ee urur siyaasadeedka umada matashaasi kala hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag ee urur siyaasadeedka umada maxamed awad ayaa ugu horeenba u soo gudbiyay salaan uga siday gudoomiyaha urur siyaasadeedka umada aana siyaasiga rugcadaaga dr maxamed abdi gabose waxaana uu sidoo kale sheegay in guud ahaanba gobolka Sanaag ay urur siyaasadeedka umadu u dhalatus ballaaran ku soo bandhigayo waxaana uu sidoo kale gaashaanka u daruuray gobol la sheegay in komishanka doorashooyinka qaranka ee gobolka Sanaag ay jareen taageerayaal weyn naagsan tihiin sida milgaha leh sharafta leh quruxda leh haybada leh ee cududiina maanta ugu dhowrtusanaysaan shaarciyada magaalada quraanyo ay ku quusay maanta nin walba way idin quuskoyseen maanta cid walba ururka ummadu taageerayaashu way u quuskoyeen guud waxay muujisay awoodda ay ku leedahay magaalada Ceergaabo waxay u quuskoysay dabaaldegii ururadu ay sameynayeen weygaganba aad iyo aad baa shucuurteeda u kicisay waa maantantiin taageerayaasheeda maanta waxa weeyaan ku quusay quraanta waxa muuqatay awoodda weyn ee ururka ummadu uu ku leeyahay dhammaan gobollada dalka oo dhan gaar ahaan degmada Ceergaabo oo arkaysaan goobihii laga doortay ee sanaaduqdu u taalay in la leeyahay iminka ilaa dhowr iyo toban sanduuq baa la gooyey madaxweyne waxaanu ku leenahay xamar waxaanu uga soo goonay cadaalad darro hadday halka timaado dhexdeenna timaadona guriga nifaya maanta soomaaliland loo yaqaan guri madow buu noqonayaa cadaalad darrada waxaanu u sheegaynaa in dunidu nabad tahay in gobolku nabad yahay inay ummaddu oo urur siyaasadeedka ummadda iyo xildhibaanadooda taageerayaashooda reer Sanaag ay adkaynayaan nabadgelyada siyaasadeedka ummadda oo ka mid ah toddobada urur siyaasadeed ee loolankaada ugu jira doorashooyinka golayaasha deegaanka ayaa maanta gelgelay caasimadda gobolka Sanaag ee Ceergaabo waxaa ka naga soo gaaraya magaalooyinka Baraanta Hargar Adag Elf Weyn iyo deegaano hoos yimaada gobolka Sanaag ayaa dhammaantoodba sheegaya in fantastikiyo iyo damaashaado lagu dabaaldegay maalinta urur siyaasadeedka ummadda ay ku qabsoomeen iminka iyo haatanna aan idinku wareejiyo wariyahayaga magaalada burco ee xarunta gobolka togdheer maxamed cawd maxamed oo isaguna inoo amba qaada siduu dhalatuska siyaasadeed urur siyaasadeedka ummadda ugu soo bandhigay magaalada burco maxamed mahadsanid cabdinaasir khaalid siciid taageerayaasha urur siyaasadeedka ummadda ee gobolka togdheer ayaa maanta si ballaaran isugu soo baxay barxada hore ee xafiisyada urur siyaasadeedkani ku leeyahay magaalada burco iyo deegaamo badan oo hoos yimaada gobolka togdheer waxaana taageerayaasha maanta isu soo baxay oo aad u baaxad badnaa islamarkaana sitay calamada iyo sawirada musharixiinta uga sharaxan degmada burco urur siyaasadeedkani waxaana maanta howlaha ururka ummaddu ka sameeyey magaalada burco oo ahaa mid ka duwan qaabkii hore kaasi oo musharax walba ku sameynayay ololihiisa xafiisyadooda islamarkaana ay taageerayaashooda iyo gaadiid aad u tiro badan ay wateen ku soo wareegeen jidadka waaweyn ee magaalada burco iyagoo muujinayay shucuurta iyo dareenkooda taageero ee u hayaan urur siyaasadeedkani galbisyadaasi iyo damaashaadkaasi kadib ayaa fagaarayaashaasi ay kala hadleen taageerayaashooda musharixiinta urur siyaasadeedka ummadda kuwaasi oo ballan qaday haddii la doorto inay waxqabad badan samayn doonaan marka koowaad haddii ilaahay soo saaro aan awoodda saarayaa ugu horeeya dhallinyarada iyo isboortiga waxaan ku xigsiinayaa haddii ilaahay ii saamaxo marka labaad la dagaalanka qaadka iyo sigaarka si loogu sameeyo dhallinyarada garoomo inaan isbeddel weyn ku samayn doono degmada burco iyadoo ay baahiyo badani ka jiraan ma haysataan biyo nadiifa xashiishkiinni waddadu yaalla yeelaaniyada iyo guryaha quryaha badan hortooda waxaan ballan qaadayaa inaan isbeddel ku samayn doono xagga waxbarashada xagga caafimaadka xagga biyaha iyo waxyaabaha ay burco u baahan tahay maasha allah waxaan idiin sheegayaa waxaan insha allah bismillaahi kariim anugu waan soo baxay maantay caddahay xusbigana wuu soo baxay allahu akbar allahu akbar waxaa aniga oo ah xildhibaan axmed cilmiciga waxaan taageerayaashayda halkan uga sheegayaa sida cududa ballaaran leh ay u soo baxeen inay maalinta la codaynayana sidaa u soo baxaan maaha maanta hawshan aynu wadnaa mid golaha deegaanka oo qura ah waxa aynu doonaynaa inay aynu ku beddelo ilaa iyo heer madaxtooyo himiladeedu waxay tahay inaynu wax ka beddelno maamulka maanta u jira inaynu himiladeennu waxay tahay inaynu golaha deegaanka wax ka beddelno inaynu xashiishka ka gurro magaalada inaynu
وح بدن كبدلنا وح ما أنت ترى هملا ذي ناس وسيدي الرمودو وح على يدك الدور يا إني لعطك بحنة تاجر ياشا وعين الصندوق كوب سنو سو سيدا ما مرك هرد ويرة هرب عقاق صنيع يضو أنا نلقو قبيل يو مثلا عد قارت ونا أنا كنت سنين وح دون يا إن عن عطك كهنا وقف كستو عن وحدي جاي وكم يضع بشرة هرب وايو waxaan ugu taaganay maanta macallinkaaga dooro ama dooro macallinkaaga dhinaca kana waxa iyaguna taageerayaasha la hadlay gudoomiyaha degmada ee urur siyaasadeedkan ummada maxamuud abdiraxmaan abiyan barasaab ku xigeenka hore ee gobolka togdheer guuleed daahir samatar deer maxamed cilmi iyo wax garad kale oo tiro badan waxaana taageerayaashooda ugu baaqeen ilaalinta nabadgelyada iyo muujinta dareenkooda taageeranimo naway mahadsanayeen taageerayaasha ummada ee urur u soo anbanbaxay taageerada iyo caawinta iyo iskarabtaagta ummada bahawde ummada ha noolaato ha noolaato dhammaan taageerayaasha farxaan abdow xirsi ha noolaadaan ummadu ummaday rabtaa soomaaha ummadu ummaday rabtaa soomaaha ummadu ummadii rasuulkay rabtaa soomaaha waxaynu leenahay maanta waa la inaga aqbalaya ducada ilaahay ummada ha guuleeyo ilaahay gaboosa ha guuleeyo ilaahay guusha ha siiyo ugu dambeyntiina iyadoo ay maanta ahayd bilowga wareegii labaad ee tartanka ololaha doorashada golaha deegaanka ee somaliland ayaa taageerayaasha urur siyaasadeedka ummaddu ay muujiyeen fannaanbax ballaadhan iyadoo ila maayo habeenkii xalay ahaana laga dareemayay magaalada burco dhaqdhaqaaqa taageerayaasha urur siyaasadeedka ummaddu ugu diyaargarowayeen dabaaldega ololahoodani iyadoo la maqlayay sawaxanka iyo heesaha urur siyaasadeedkani lagu taageersan yahay waxaana ololaha maanta ee magaalada burco oo guud ahaanba ahaa mid kusoo gabagabeeyey jawi nabadgelyo imikii haatanna daawadayaal waxaan idinku wareejinayaa waryaheenna magaalada boorame ee cabdifataax axmed oo sharaxaad ka bixinaya sida taageerayaasha urur siyaasadeedka ummaddu maanta isugu soo baxeen mahadsanid maxamed cawad maxamed caasimada gobolka nowdal ee magaalada boorama iyo deegaanada ku xeeran waxaa maanta ka socday wejigii labaad ololaha doorashooyinka golaha deegaanka ee somalilan waxaana maanta gudaha magaalada boorama lagu arkaya taageerayaasha urur siyaasadeedka ummadda oo maanta iyagu u lahaayeen isu soo baxa kuwaasoo socod dheer ku marayay waddooyinka waaweyn ee boorama iyagoo wata calanka urur siyaasadeedka ummadda iyo sawiro ka turjumaya musharaxiinta ay taageersan yihiin ee u doorashooyinka golaha deegaanka ee degmadan boorama taageerayaashan faraha badan ee urur siyaasadeedka ummadda uu ku leeyahay boorama waxaa gudaha magaaladan boorama kula hadlay gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka ummadda brofesor qaasim sheekh ibraahim tubeec wuxuuna taageerayaashu ugu mahadceliyey isu soo baxooda ay ku muujinayaan cududooda taageerinimo ay u hayaan urur siyaasadeedkan ummadda waa ururka ummaddu waa urur dhallinyaro waa urur ka fikiray dhallinyartu siday ula qayb geli lahayeen waxaad ku garanaysaan maanta ninka dhallinyarada ama gabadha dhallinyarada ee 25 jir ah siyaasadda way ka qayb geli karaan sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada 21-ka gaaraya urur siyaasadeedkan ummadda ugu sharaxan boorama ayaa waxay taageerayaashooda iyaguna u soo bandhigeen waxqabadkooda haddii ay guulaystaan waxaan aad iyo aad aan kulahay dowladdu markii ay faqday ayay khayro ku tiriyaan lagu qabal xisbiga ummaddu waa xisbiga dadku ay rabaan waxaan la yaabasanahay in baa yidhi intaasoo si qaylo hadaa suurta loo fufi walaa sidigni maalaba araa seejin cumar allo waxaan nahu wadaala oo intii kartidaya hadduu ilaahay nala galab gato aanu qaban doonaa inaanu magaalada iftiiminno oo dhalaalayno oo waxaad idinkuna nagula xisaabtami doontaan waanaan nii ballan qaadaynaa waxaan ka baqayaa inaan musuqmaasuq dambe u baabii doono haddaad xilka may dorataan taageerayaashiisu ha noolaadaan dhammaan waxaan oosiinayaa dadweynaha dhammaantii waalidiin mahadnaqaynaa oo qorshihiisu yahay mid horumarinaya dalka somalilan dhinacyada waxa waxbarashada caafimaadka ay usuhuda igu taagan tahay taageerayaasheedina waa ula socdaan waxaa ka tanaashulaya iyo waxaan ka noqday midna ma jirto dalka naga soo gaaraya deegaanada kala duwan ee gobolladan owdal iyo salalna waxa ay sheegayaan in taageerayaasha urur siyaasadeedka ummadda ay deegaanadaasi ka sameeyeen isu soo baxoodii caadiga ahaa kuwaasoo ku soo bandhigayay taageernimada u hayaan urur siyaasadeedka ummadda iminkana daawadayaal waxaan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada berbera maxamed cabdilaahi soo fadhiista oo ka sheekeyn doona sida magaalada berbera maanta urur siyaasadeedka ummadda taageerayaashiisu ay isugu soo baxeen
maadsanid wariyahayaga gobolka awdal golihii ay ururada siyaasadu ugu jiraan ka mid noqoshada asxaabta qaranka iyo soo saarida xubnaha ka mid noqonaya golayaasha deegaanka degmooyinka dalka ayaa maanta waxa uu galay wareegiisii labaad waxaana kaltanka ama ololaha maanta u lahaa urur siyaasadeedka ummadda ee uu hogaaminayo maxamed cabdi gaboose waxaana taageerayaasha ururkaasi iyo musharaxiinta uga sharaxaan golaha deegaanka degmada berbera taageeradooda kusoo bandhigeen xarumaha iyo xafiisyada ay ku leeyihiin magaalada berbera waxaana musharaxiintaasi ka hor intii aanay xarumahooda kusoo ururin taageerayaashooda ay sharciyada magaalada lugaysiin kusoo mariyeen taageerayaashooda iyaga oo musharax kastaaba cududda taageere ee uu haysto uu isagu horkacayay kadibna qaar ka mid a xubnaha u taagan ka mid noqoshada golaha deegaanka degmada berbera ayaa waxa ay warbaahinta uga warrameen qorshayaashooda ku aadan waxa uu qaban doono haddii uu kusoo baxo doorashada ama uu ka mid noqdo golaha deegaanka ee degmada berbera waxaana ugu horeyn isagu faahfaahin dheeraada ka bixiyey qorshihiisa musharaxa da'da yar ee maxamed cali xaaji axmed in cali haybe anigo ah musharax maxamed cali xaaji axmed nambarka codeynteeduna yahay 101 waxaan u mahadnaqayaa taageerayaasheyda inta badan intayna kooxda dheer la soo qaatay quruxda badan ee ayla dabaaldegeen ee ay u tuseen cududeyda iyo taageeradeyda waxaan mar walba rajaynayaa inay sidan oo kale ila socdaan oo codka ay siiyaan waxaan leeyahay haddaan maalintii hore idin weydiisanaa xildhibaan noqdo maanta waxaan idin weydiisanaa inaan maayar noqdo aniga iyo horidayduba waxaanu diyaar u nahay inaanu idiin shaqayno labaad u mahadnaqayaa taageerayaashayda intaa iyo in ka badanna waan idinka filayaa maanta iyo beriga dowladda dhexe ay ururin doonto inay dub u taaban doonto dadka danyarta aanan jeebka lagu shugan doonin markaasaa isbeddel imanaya markaad mashruuc samayso ee mashruuca faa'iidadiisu uu taabto dadka danyarta ee berbera dhinac walba ka haleeyey ee ku jira guryaha indhuhu ka soo boodayana saboolka kuwaasaa faa'iidada laga helo iyo khayraadka aanu kobcin doonaa ay dub u taaban doonto dhammaan horta dad dadweynaha sharafta leh ee sida weyn ee xafladda aasaasiga nagala soo qaybgalay aad bay u mahadsan yihiin hadalkaygu hadal yaro kooban baan odhanayaa waxaanu haddii ilaahay nagu guuliyo kuraasta golaha deegaanka wax badan oo berberaha ka dayacan ayuun baan wax ka qaban doonaa anigoona hadalkayga badan doona wasalaamu calaykum ololaha ayaa saaka saxmadiisu yareed iyadoo gaadiidkii faraha badnaa ee ay awal hore adeegsan jireen ururada siyaasaddu aanu saaka meesha ka muuqan waxaanay taasi u muuqataa in loo hoggaansamay hadallo ka soo yeedhay komishanka qaranka oo amar ku bixiyey inaanay gaadiidka saxmadda badan loo adeegsan karin ololaha maadaama oo ay taasi keeni karto shilal iyo dhibaatooyin kale iminkii haatana waxaa khadka ku jira oo aan idinku wareejinayaa wariyahayga gobolka sool cabdikariin olol oo isna halkaasi inaga sii ambaqaadi doona ololaha ururka ummadda iyo sida uu deegaamada gobolka sool uga qabsoomay mahadsanid maxamed cabdilaahi soo fadhiistay wariyahayaga magaalada berbera ee gobolka saaxil waa wareegii labaad ee ololaha doorashada ee golaha deegaanka magaalada laascanood ayaa saaka si rasmiya waxaa u daafuray urur siyaasadeedka ummadda oo isagu si weyn ah ugu soo baxeen taageerayaashiisa magaalada laascanood iyadoo ololaha kambeynka uu ka duwanaa toddobaadkii hore ayaa maanta waxa urur siyaasadeedka ummadda iyo taageerayaashiisuba ay isugu tageen xafiisyada kala duwan ee urur siyaasadeedka ummadda uu ku leeyahay gudaha magaalada laascanood murashaxiinta 20-ka ayaa halkaasi waxay ku soo bandhigeen waxqabadka ay u qaban doonaan iyagoo xafiisyada kala duwan kala hadlay taageerayaashooda si ay u muujiyaan waxqabadka ay u qaban doonaan haddii ay soo baxaan ee urur siyaasadeedka ummadda uga sharaxan gudaha magaalada laas iyagoo halkaasi lulayay sawirka murashaxa ay taageersan yihiin iyo lambarka codaynta ayna ku dhawaaqayeen murashaxiinta ay kala taageersan yihiin waxaan ka sharaxanaa xisbiga ummadda waxaan qaban doonaa waxaan ahay dhallinyarada gobolka waxaan qaban doonaa hawl aad u muhiima aad taaban doontaan waxaan ka qaban doonaa dhanka bidixda waxaan idiin tusi doonaa dhallinyarada kubadda ciyaarta garoonka waxaan idinka codsan doonaa idinkoo isiiyo codkiina ayaa ku xidhan tahay anigu idinkaan idiin sharaxana
بصراحة بصراحة نقول ديجاك وياش ديجاك يقولون كأمضى وحنا كان كسلام يا تعلمان تاجر ياش إذا يلو عن وبلن قاضي يو بلن قاضي في ربضن وحقوه الله سيد رادي الله حقوق سنة عدك ولا مسيان دقنك دولته هوسة نظافته سبورتيه كلام تومبلان يوان هابيتايت وهيذاها ديغان كان لاشقيه إنان كدبا قلنا وحيالها قبل كان حقا وقوليه قبل كانوا قبل آدي آدو قدن بيه قبل هذا سوالي لان وحافر صدا حددك إنا عدكو ذا نقو سيان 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 ماير مركي هوري هورو مركا وحاكا ورتاقنا قبل كان ماير وحالقا كيني تريها لقيسة ما أنت سددكو ذا وحي فهمين إنا دورتان ماير كو ذا لا سبحان يوم نقضه مدى إلا حساب طبعا حفلة ده سمعني هذا وعي هاي سيدي حل ما نادى ديجان كا الكشر حان عروس سياسات كم مدى أي أصل موج أصل بندق الحياة بندق هذا برنامج ده وين على أصل الحياة سيو قناع الحياة ده تقول هو كم هتسيع تاجر هذا مهم كا إنا في مال بله أي ما أنت تسير هنا هي عتق هذا سينيا haatana aan si toos ah ugu wareejiyo wariyahayaga oodweyn oo naga soo waranta barwaaqo aadan maxamuud oo iyadu khadka si toos ah ugu jirta ku soo dhawow barwaaqo mahadsanid abdikariin olol kaasii waxa uu ah wariyahayaga abdikariin olol oo si toos ah ugu sugnaa madashii ballaarnayd ay isugu soo baxeen taageerayaasha urur siyaasadeedka ummada iyadoo ay maanta si rasmi ah u bilaabmeen wareegii labaad ee ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka xisbiyada iyo urur siyaasadeedyada Soomaaliland ay ku beegantay maalintii labaad ee urur siyaasadeedka ummada kaas ay isugu soo baxeen boqolaal iyo boqolaal qof oo ka mid ah taageerayaasha urur siyaasadeedka ummada fagaaraha xafiiska dhexe uu ku leeyahay magaalada Oodweyne ayaga oo ku labisnaa calanka Soomaaliland calanka muuqaalka bilicsan leh u gaarka urur siyaasadeedka ummada sitay cale maqoyan isla markaana wajiyadooda ku xardhay calanka muuqaalka bilicsan ee urur siyaasadeedka ummada si weyn u muujiyay cududda taageero uu ka haysto gobolka Oodweyne taageeradan ballaaran ay ku muujinayaan awgeed waxa ay socdaalo kala duwan oo isugu jira lug iyo gaadiid ku soo mareen wadooyinka iyo suuqyada waaweyn ee magaalada Oodweyne kuwaasoo ku dhawaaqay waagaasigii aan godob lahayn fantaagsigiyadan iyo socdaalada kala duwan ee ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan urur siyaasadeedka ummada ayaa waxaa qayb ka ah gudoomiye
ku xigeenka labaad ee urur siyaasadeedka ummada qaar ka mid ah xubnaha golaha dhexe fulinta urur siyaasadeedka ummada gudoomiyaha iyo gudoomiyaha ku xigeenka urur siyaasadeedka ummada ee gobolka Oodweyne qaar ka mid ah musharrixiinta u tartamaya xidhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne iyaga oo dhamaantood kala hadlay fagaaraha xafiiska dhexe uu ku leeyahay magaalada Oodweyne kadib markii ay soo dhammaysteen fantaagsigyadii iyo dabaaldegii ay ku muujinayeen cududda taageero uu ka haysta gobolka Daadmadheer urur siyaasadeedka ummad isla mar ahaantaana ay ku dheeraadeen muhiimadda uu urur siyaasadeedka ummaddu u leeyahay dadweynaha gobolka Daadmadheer hadii maanta codayn weydaan oo codka sii weydaan ciddii aa kaga mid noqon lahaydeen oo ah ururka ummadda waxaa dhici karta in 180 baa ka maqan inay yihiin xaqiiqdu waa muwaadi gobolka Oodweyne waa kuwii amaanka maanta haddaad doorataan waa kuwii waxa aad doonaysaan iyo baahida degmadaba ay qabto iyo maalinka maanta howlaha wax qabadka u baahan tihiin waa kuwii aynu ku aamini lahayn haddaad dooranaysaan iyo haddaad ka tagaysaan ma gabooda waa hayay si kastaba ha ahaatee dabaaldegyadan iyo fantaagsigyadan ay ku dabaaldegayaan taageerayaasha urur siyaasadeedka ummadda ayaa ahaa dabaaldegii ugu ballaarnaa ee abid ka dhaca magaalada Oodweyne intii ay socdeen doorashada ololaha golaha deegaanka Soomaaliland iminkii haatan aan idinku wareejiyo wariyahayaga cabdirasaaq axmed hayaan ilka cas ee ku sugan magaalada gabiley kaasoo halka inooga siyaanba qaadi doona sidii ay isugu soo baxeen taageerayaasha urur siyaasadeedka ummadda arrinta ololaha doorashada golaha deegaanka oo maanta oo isniin ah ku beegnayd maalintii wejiga labaad ee ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka ee urur siyaasadeedka ummadda u lahaa dhowrtuska tartanka doorashada sharaxiintiisa ayaa taageerayaasha urur siyaasadeedka ummaddu ku soo bandhigeen fagaaraha khayriyada magaalada gabiley waxaa isugu soo baxay kumanaan qof oo taageerayaasha musharaxiinta urur siyaasadeedka ummadda ah oo isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada kuwaasoo dhammaantood sitay astaanta urur siyaasadeedka ummadda iyo boodharka musharaxiinta sawiradoodu ku yaalaan taageerayaashan oo watay gaadiid tiro badan islamarkaana taageerayaashu ku labisnaayeen maryo ka tolon calanka urur siyaasadeedka ummadda waxayna isugu soo xoomeen fagaaraha khayriyada magaalada gabiley kumanaanka taageerayaasha musharaxiinta urur siyaasadeedka ummaddu boodhar tiro badan oo ay ku yaalaan sawirada musharaxiinta ummaddu ee gobolka gabiley isu soo baxan urur siyaasadeedka ummaddu ay musharaxiinta iyo taageerayaashooda isugu soo baxeen maanta fagaaraha khayriyada magaalada gabiley oo uu hoggaaminayay gudoomiyaha urur siyaasadeedka ummadda ee gobolka gabiley iyo musharaxiin tiro badan oo ah urur siyaasadeedka ummadda dhoola tuska maalinta labaad ee ololaha doorashooyinka deegaanka ee urur siyaasadeedka ummadda ee lagu qabtay fagaaraha khayriyada magaalada gabiley waxa ugu horey kumanaanka taageerayaasha ay urur siyaasadeedka ummadda ee soo buuxdhaafiyay xarunta fagaaraha kala hadlay saraakiil sarsare oo ka mid ah ururkaasi ee aad u soo baxdeen taageerayaashiinna ama murashaxiintiinna halkan ka rasaxan ee sharafta leh ee mugga leh waxaa kale iyaguna halkaasi hadal taf dheer ka soo jeediyey musharaxiin tiro badan oo ka tirsan ururkaasi ummadda waxayna dhammaantood sheegeen inay wax ka bedeli doonaan isla markaana wax ka qaban doonaan arrimaha bulshada ee deegaanka oola tuskan maanta urur siyaasadeed bulsho weynta Soomaaliland halka taageerayaashayda isugu yimiday aad bay u mahadsanyihiin waxayaad inaad codkiina iyo ayna cidna gobolka iga hadhin marka aad codkiina siin doontaan as
sadadka umadu ku soo bandhigan khayreeda magaalada Gabeley ayaa qayb waxa ka noqonaysa wajigi labaad ee ololaha doorashada golayaasha deegaanka imikana aad ku wareejiyo wariyaha Somali Channel oo laabo uga soo warama magaalada Caalmada gobolka Saraar Maxamed Aadan Dirir boqolal iyo boqolal kamid ah taageerayaasha uu siyaasadeedka umada uu hoggaamiyo siyaasiga miisaanka culus ee Dr. Maxamed Cabdi Gabose ayaa maalintoodii labaad ee soo bandhigista cududooda taageero ee gobolka Saraar waxa ay ku soo bandhigeen magaalooyinka Caynaba, Oog iyo Wadaamago iyagoo la socod dheer ku soo maray laamiyada iyo jidadka ay koosato magaalada Oog kuwaasi oo ku dhawaaqayay erayo lagu taageerayo ururka umada iyo murashaxiinta golaha deegaanka uga sharaxan ururkaasi degmada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar ugu dambeyntii boqolalkan taageerayaasha ayaa waxa ay isugu soo biyashubteen afaafka hore ee xafiiska ururka umadu ku leeyahay gudaha degmada Oog halkaasi oo ay kala hadleen taageerayaashooda mas-uuliyiinta ururkaasi iyo weliba murashaxiinta ka sharaxan golaha deegaanka ee degmada Caynaba kadib markii ay aqbaleen amarkii komishanka doorashooyinku ku joojiyay inaan la isugu imo fagaarayaasha khayriyadda waxa inoo bilaabay oo nasiib u helay maalinteenii labaad ee ismuujinta ama aynu isbandhigaynay awooddeenna urur ahaan ee aynu isku bandhigaynay degmada Oog waxaa leeyahay xilliga oo kulul daraaddeed waxa aynu insha allahu tacaala marka aynu gaadhno maalinta codaynta aynu ku guraynaa saaduuqdeenna ah labada lambar ee labadeenna musharax galaystaan boqol iyo laba iyo toban iyo boqol iyo saddex iyo toban wareeggii labaad aynu ku jirnaa ee ololaha taageerayaal wareeggii labaad aynu ku jirnaa waxaad muujiseen ashcaartiinnii taageeranimo ee xisbiga aad iyo aad baad u mahadsan tihiin waxaad noo muujiseen maanta taageerinimadiinnii oo aad maanta noogu taagan tihiin saacadda bacadka oo aad noo lugayseen oo aad noo muujinaysaan inaad sidataan astaamaha ayagii annana waxaan idinku ballan qaadanaa inaan idinku garab taagannahay guul waxaan idinku ballan qaadayaa inaan idiin qaban doono waxaa laala wixii waxqabada ee degmadu leedahay hadday tahay dhallinyarada waxbarashadeeda hadday tahay dumarka dayactirkeeda dhammaantiin waxaan idinka ballan qaadayaa inaanu idinka shaqayno wixii waxqabada ee nalooga baahan yahay hawsha aad noo xilsaarteen ama aad noo dooraasaan salaantaa ka bacdi waxaan leeyahay taageerayaal maanta waxaad muujiseen maalintii labaad weeye ee taageerinimadiina aad kasbiga u haysaan aad halkan ka muujisaan intaas ka bacdi annagu waxaanu nahay musharaxiin waxaanuna musharaxiin u nahay degmada Oog ummadda ku nool oo dhan intaa ka bacdi annagu codkiina haddii aana siisaan waxqabad buuraa ayaanu idiin muujin doonaa haddii aanu soo baxno waxaanu ka shaqaynaynaa caafimaadka waxbarashada isboortiga iyo wixii kale ee bulshooyinka reer Oog ay u baahan tahay si kastoy ahaataba taageerayaasha urur siyaasadeedka ummadda ayaa maalintoodii labaad ku soo bandhigay cududooda taageero ay ku leeyihiin guud ahaan gobolka Saraar gaar ahaan degmada Oog daawadayaal kuwaasina waxay ahaayeen warfidiyeenada iyada muuqbaahiyaha iyaga maqalka iyo muuqaalka ee Somali Channel oo saaka ka qayb galay munaasabadii iyo weliba fantastikiyadii iyo damaashaadadii urur siyaasadeedka ummadda ku soo bandhigayay cududdiisa xoogan guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka jamhuuriyadda Somaliland waxaan idinla socodsiinayay anigu waa Cabdinaasir Khaalid Siciid istuudiyahayaga caasimadda gobolka Sanaag ee Ceergaabo imankaya haatanaan dib idinku celiyo istuudiyahayaga magaalada Nairobi ee waddanka Kenya Jaamac Dabarani oo isna noo amba qaada wararka kale ee caalamka iyo guud ahaanba dalka Jaamac aad baa u mahadsantahay Cabdinaasir Khaalid Siciid iyo wariyaashayada kale ayana ka qayb qaadanayay soo taminta wararka doorashooyinka golaha deegaanka ee Somaliland qaar ka tirsan siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Gedo ayaa waxa ay tafaasiil iyo faahfaahin ka bixiyeen kaalinta ay ku leeyihiin maamul sameynta gobolada Jubbooyinka iyo waliba arrimihii ugu dambeeyay ee khuseeya maamul sameynta goboladaasi warbixintan waxaa nooga soo diray Dolo wariye Xasan Maxamuud Xalane
tan iyo intii ay ciidamada dalka Kenya ku biireen hoonta duulaanka ku qaaday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose waxaa sii kordhay muran ka dhashay maamulo sameynta gobolada Jubooyinka haatan waxaa soconaya dadaalo lagu doonayo sameynta maamul loo dhanyahay hadaba xagee maraya hanaankaasi kaalin sidee ah ayayse siyaasiyiinta gobolka gada kaga jiraan hawshaasi TV Gan Somali Channel ayaa su'aashaasi hor dhigay gudoomiyaha gudiga hoggaaminta iyo abaabulka aaga gado mudane maxamuud sayid aadan halkaas aan ku jirnay dagaal badan baan qaadnay natiijo fiican baan ka gaarnay markii horeysay ayay gudi igada qaban qaabiyeen shir saddexda gobol ah Jubooyinka oo nurub lagu qaban qaabiyay shirkaas annaga waxaanu aniga ku ka ahaa masuuliyiinta ka biididay oo dhalishay habka loo qaban qaabiyay sababa badan dartood sababahaas oo ahaa kow shir dowlad deegaan lagu dhisay inaan Nairobi lagu qaban karin meel dalka dibadiisa min macquul ahayn sharciyadna aan shacabka looga helinin laba dowladda shirka qaban qaabinaysa oo Kenya oo gogosha dhigayso oo aan u arkayay inay dhexdhexaad ka ahayn arrimaha Jubooyinka saddex gruubada meesha la isugu yeeray oo aan u arkayay inay nasax ahayn habka stakeholder risk ay u soo xuleen oo marka aniga aan ku sababeyn lahaa saddex gruub inay saxnay laba gruubna ay ahay extra wax lagu soo daray taas mudane maxamuud sayid aadan oo horay xilal ay ka mid yihiin wasiir iyo xildhibaanimo ka soo qabtay dawladdi federaalka ku meel gaarka Soomaaliya ee kal hore ayaa markale tibaaxay in shir arrinkaasi lagu unkayo lagu qaban doono dhawaan magaalada xeebeedka Kismaayo ee xarunta Kismaayo lagu qabanayo inay jiraan annaga waxaanu magaalooyin badan baa sharaxnaa magaaladan Doolo ayaa ka mid ah oo aan u dooranaynay xagga amaanka iyo xagga xuduudda ku taala iyo laba magaalo isku furan oo martida qaadi karta laakiin hadday ayagu yiraahdeen Kismaayo ayaanu maxay ahayd soo joodinay maana diidin maxay Kismaayo nafteeda magaalo muhiim ah oo aanu doonayn inaan ku shaqeyno oo aan tagno oo aan ka qayb galno weeyo ugu dambeyna waxa uu mas'uulkani tilmaan buuxda ka baxshay in ay kaalin buuxda ka qaadan doonaan ciidamo saakay tababar loogu soo xiray degmada Doolo Addo ee dalka Ethiopia kuwaasi oo ahaa ciidamada Soomaaliya isla markaasna gudan doona sida uu xildhibaanku tibaaxay waajibaadkooda dhinaca nabad ku soo dabaalida deegaamo badan oo ka tirsan gobolka qayb weyn buu ka keenayaa xagga amaanka iyo xagga deganaanshaha gobolka weliba waxaa awood aan u yeelan doonaa inaan gobollada kale ee Jubooyinka iyo shabeelooyinka iyo maxay ahayd waxaan lahaa shabeelada hoose bay inaan qayb ka sii qaadanno maxaa yeelay hadda awoodda shabaabku waa daciiftay ciidamadan hore u sii haysanay oo howlgalka ku jiray iyo ciidankan cusub hadday iskaashadaanna waxaan islaahay horumar fiican ayaan samaynaynaa xasan xalane TV-ga caalamiga ee Somali Channel Doolo wasaaradda waxbarashada ee Puntland ayaa waxa ay ka hirgelinaysaa dugsi sare deegaanka Jalamo hoostaga degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal halkaasii oo dhawaan uu booqday madaxweynaha Puntland isla markaasina dadka deegaanka ay ka codsadeen in loo hirgeliyo dugsi sare warbixinta waxaa noo soo dirtay Samira Cabdiraxmaan Cabdulle Wasiir ku xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland Jaamac Yasiin Jaamac ayaa dhagax dhigay dugsiga sare ee Tuula Jalam kadib markii ay gaareen wafdi uu hoggaaminayo halkaasii si ay uga jawaabaan codsi ka yimid dadka deegaanka kaasi oo ka mid ahaa baahiyihii ay u gudbiyeen madaxweynaha Puntland oo maalmo ka hor gaaray deegaanka ay ka mid yihiin Tuula Jalam Jaamac Yasiin wasiir ku xigeenka waxbarashada Puntland oo goobta la dhagax dhigay dugsiga sare ee Jalam kula hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dhagax dhigani uu jawaab u yahay baahiyihii ay madaxweynaha Puntland u soo gudbiyeen ayna kaga codsanayeen in dugsi sare loo dhiso waxaana uu dadka deegaankaasi ku amaanay sida ay ugu heelan yihiin arrimaha bulshada safarkayagan wuxuu jawaabteeda ahaa imaatinkii madaxweynuhu uu Jalam yimi laba beri ka hor runtii wuxuu arkay baahiyo ay ka mid tahay dugsi sare inay u baahan tahay magaalada Jalam waana ka codsadeen bulshada reer Jalam jawaabteedii weeye safarkayagan maanta inaanu dhagax dhigno dhulkii ay ugu talagaleen oo nasiib wanaag maanta ay dhacday in ilaa saddex boos
نول بيه دلك بوس كان أنا بحيه بوس كان هلا قديقو سيد اللوجو هاللين يحي أي برشاد هيرجلا ما تقول هاللين يهين فنتي وحنا جري سفر حد وين سفر كي ونروح على سفر كنوع عاسة ما تنكي مدحوينه هو يمي ورنتي باهيها واركي كمي ده هذي دعوة برشاد دكسي سرعين جلا مو باهنتهاي دكسي جا إن شاء الله بالله كريم مدحوينه كود ياقي ودسميا وحنا نغنى يا إلهي دنكي دكسي ده وجوك ولا تفكفي عن إن شاء الله سيدا نكون نغان ده كرير جلا ميت مسؤولين تطول ذا سيادتك ديغان كاقار كميدا ايا سيادة وصور دوويي ان اي هلان دوكسي ساري او اي شاگان ان اي باهي وينو قبين بانكو فرحسان نهي مانتا انا نردق احديقو نهالغان دوكسيكي ساري بغالا دا چلم بان ايضا نوكو فرحسان نهي سوابتو وكسو بحي عدسي ايجي ملحيه دولة قوليه تبوتو لان يو سارة دا وحبر الشلا ومانتا هالغان نلادا احديقو دوكسيكي ساري magaalada jalam waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha sheer jalameed oo booskan bixiyay inay booskan bixintisa kaliya kaga harin booskan oo 150 subhana wa taala ba ma hada iska leh ma hada labaadna waxa iska leh cidii suurta gelisay in dugsigan maanta meesha tan loo dhagax dhigo aad iyo aad baan waxaan u leenahay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan jalam in ayaguna dhinacooda ay maartay ka qayb qaataan in dhismaha dugsigan anaga oo ku kalsoon isku xirnaanta shacabka iyo dadweynaha degan jalam iyo sida ay u daneeyaan in arrimaha marka laga yimaado dhagax dhiga dugsiga sare ee Tuula Jalam waxa horay ugu yaalay dugsi hoose dhexe iyadoo ardayda dhameysata waxbarashada dugsiga dhexena ay u aadi jireen dugsi sare magaalooyinka Garow iyo Buurtinle Samira Cabdiraxmaan Somali Channel Garow magaalada Gaalkacyana xabsiga weyn ee magaaladaasi ayaa waxaa laga fuliyay hawlaha caafimaad waxana ka fuliyay dhaqaatiir ka socota isbitaalka weyn ee isla Gaalkacyo Cabdiraxmaan Cabdullaahi Cali ayaa warbixinta nooga soo diray magaalada Gaalkacyo dhaqaatiirta ka hawlgashay isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay kormeer caafimaad ku tageen xabsiga weyn ee magaalada Gaalkacyo waxana horkacayay kooxdaas dhaqaatiirta ah ee kormeerka ku tagtay xabsiga gudoomiyaha gobolka mudug iyo taliyaha ciidankaas luubta gobolka mudug waxaana ugu horeyntii halkaas ka hadlay gudoomiyaha gobolka mudug maxamed yuusuf jaamac marka ugu horeysa waxaan maalgelinayaa ciidankaas luubta gobolka mudug oo la oran karo waa ciidanka ugu hawlkarsan gobolka hawl walba u taagan goob walba taagan inay amniga gobolka guud ahaan ka qayb qaataan sidoo kale waxaan maalgelinayaa baahda caafimaadka gobolka mudug oo u taagan daryeelka umada sidii ay u daryeeli lahayn caafimaadkooda goobaha hadii ay ahaan lahayd barakacayaasha hadii ay ahaan lahayd deegaanada fogfog iyo maanta oo ay ugu tabarucayaan jeelka weyn ee Gaalkacyo in maxaabiista ku jidho oo dhan daryeel caafimaad loo fidiyo runtii xabsigaana wuxuu u baahan yahay sida taliyaha xabsigu uu ka warbixiyey in wax badan laga qabto iyadoo ganacsatada gobolka mudug aanu mahadcelinayno horey ay xabsigan wax badan uga qabteen haddana ay ballan qaadeen qaar ka mid ah ganacsatada gobolka mudug in ay ku kordhiyaan qol weyn oo maxabiista loogu kordhiyo iyo laba musqulood oo gudaha ku leeyahay iyadana waxaan rajaynaynaa in dhowaan gacanta la saari doono sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Dr. Maxamed Cabdi Maxamed halkan waxaa u nimid gurmad aan ugu magacaysiinayno dadka xirxiran halkan saakay ugu nimid bukaanno kala duwan oo qaba cuduro kala duwan oo aad u badan hadda ilaa hadda waxaan marayaa 19 qof waana ay ka badan yihiin maaragtay nambarka oo bukaanka inkastoo ay kala diran yihiin bukaanno waxaa ku jira dhiigkar qaba bukaanno sokor qaba ku jira bukaanno waxaa ku jira peptic ulcer qaba oo bukaanno waxaa jira dhiig matagaya oo dhiig maaragtay matago markii uu qabtaba dhiig uu soo raacayo marka baptic ulcer ayaa jiri kara iyo cudurro kale waxaa u badan macnaha aktarka badidooda macnaha bukaanadan ay qabaan skin disease kaasoo macnaha kala duwan oo ay ka qaadeen macnaha buuxa jiini kari nadaafada jiinisa inta badan dambayntiina waxaa halka hadalla kooban ka soo jeediyay taliyaha ciidanka asluubta gobolka mudug aadan nurqal sida dhaqtarka caafimaadka uu ii sheegay inaan warbixin ka bixiyo maadaama uu ii sheegay inay cudurro faafa ku jiraan xabsiga cudurrada faafa waxaa lagu hortagi karaa qofka in la karantiino
إنه سنكوه كلا كدارن وحن كعد سنة يا مركز دولة ده قالك قالك حبسك ويا غاني أنت وجهي وحن كعد سنة يا إني سمعيان قالك لين لو قدره سيدت كلو بتباديو وعاف ما أذكر ده وحلاقة قبته أو أي سنكوه دارن كوه كلا عاف ما أذكره دولة ده أنت سنك عد سنة وحن كلا عد سوتش جنيا جن عصت هذا قبل كم يوم وجن عصت قبل كم يوم جاي وردت كمان شهر وردت كني دولة نهيدين كوي أنا وحكومة بعلمها لكن دولة وردت كشعب كا وعن أوران لا أمريكا دات كا ماشى كوحر وردت كي جن عصت هذا واحد وعروتي معها إن أتجعن كجاي ستان وصيد أقول الكاس يوحي باهي ولو بيا حبسي قبل كم يوم إن أتجعن كجاي ستان أو وحققة بطان بارد يكون عدسان إياه رحمن عبد الله علي سومالي تشانل قال كعيو مقالة بوصة سنة قرون كديارة هاي مقالة داسي وحالوغو قبتي مناسبة دادو بلاران أو لغو داقح ديگاي دايبتا رنويغا ديارة هاي كو أرداني قرون كاسي ويالان ايو محمد ياغ عبد الله ايا وربحين تانوغا صدري مقالة بوصة سو munaasabada maanta lagu dhagax dhigay dhabaha diyaaradaha ku qararaan ee garoonka diyaaradaha ee Boosaaso ayaa waxa ka qayb galay masuuliyiin kala duwan oo maamulka Puntland ka tirsan dhamaan masuuliyiinta madashana lagu dhagax dhigay dhabaha diyaaradaha ku qararaan waxa ay ka hadleen faa'iidada garoonka Bandar Qasim ee Boosaaso u leeyahay gudahan deegaanka Puntland agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland Saciid Xuseen ayaa waxa ka warbixisay hawshan oo ah mid ay maamulka Puntland qayb ka yahay looga baahan yahay ganacsatadu inay yana qayb ka noqdaan sida aad la socotaan Puntland garoomo badan ayay leedahay hase yeeshee waxa u shaqeeya saddex garoon oo ku kala yaala Boosaaso Garoowe iyo Galkacay saddexda garoon si siman ayay u wada shaqeeyaan waxaan ogsoonahay dawladda hore ee qarankii oo dumay garoomada wadamada kale oo sida magaalooyinka waaweyn oo Muqdisho iyo Hargeysa iyo Kismaayo iyo waxba oo haray ama dhaxal bay ka heleen laakiin goboladan Puntland wax dhaxal ah oo asad ah oo dawladda hore ay ka hartay ma jiraan markii ay timid ayagoo isku duuban shacab iyo bulshada waxay isku dayeen si aysan horumarka uga harin bulshada inay wax aasaastaan waa ku guuleysteen alxamdulillaah rabbil caalamiin waxaa isna dhankiisa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Bari Cabdi Samad Maxamed Gallan oo ganacsatada deegaanka Puntland iyo qurbi joogtaba ugu baaqay ee deegaankan ka soo jeeda inay kaalintooda ka qaataan horumarinta deegaanka sida horumarinta arrimaha bulshada oo garoomaduna ay ka mid yihiin waxaanu ka codsanaynaa dhamaan cid kasta oo barnaamijkan ka ballan ka qayb qaadan karta in ay ka qayb qaataan haday tahay qurbi joogta u dhalatay deegaanka tan Puntland iyo haday tahay ganacsatada Puntland degan xaruntoodu ay Boosaaso tahay maadaama ay xaruntii ganacsiga Puntland ay tahay ee dawladdu way ku amaanan tahay in ee runwayga oo qayb weyn ka noqon doona ee kaabayaasha dhaqaale ama infrastructure ka Puntland qayb ka noqon doona in maanta la isugu wada geeyo waxa dareemi kartaa miisaanka ay dawladda agteeda ka leedahay mas'uuliyiin kala duwan oo maamulka ka tirsan oo ay ka mid yihiin wasiirka xanaanada xoolaha Saciid Xasan Shire iyo wasiirka xigeenka caafimaadka Seynab Ugaas Yasiin ayaa ducdooda yana ka hadlay muhiimadda garoomada ay u leeyihiin dadka iyo dalka waxayna tilmaameen inay muhiim tahay in laga qayb qaato waxaan ugu baaqayaa ganacsatadeena waa laga fiican yahay ganacsatada kale oo gobolada kale ama daqadaha dariska inay waa taqaan waa war haysan si wax u bixiyaan in dawladdu waa dadaalaysaa oo dadaalka maanta ay ku dhawaaqday lagu taageero oo lagu garab galo anigu mar hadda haatan wasiirka aanan xoolaha lahayn laakiin ganacsadana ka mid baanahay arintaas ragii uu hadlayo gudoomiyaha runta ganacsiga ka mid ahay diyaar baan u nahay inaga laftay anagu ma ganacsada ku hadlayno inaan wax ka bixino hawsha oo ka qayb qaadano mujtamaca kale oo haatan dadku waxa weeyaan akhra waa la simayay laakiin adduunka wala kala jeeb roo yahay soo ma ganacsatada waaweyn iyaguna kollayba u liita inay helaan airportka waxa weeyaan inaanay challenge sameyn oo aanay oran dawladdu may qabato may yeesho gacmo wadajir bay wax ku qabtaan hawlahan lagu dayactirayo garoonka Bandar Qasim ee magaalada Boosaaso laguna dhagax dhigayay runwayga diyaaraduhu ku ordaan marka ay soo degaan ayaa waxa uu qayb ka noqonaya barnaamij horumarineed oo lagu sameynayo garoomada Puntland kaas oo kasoo bilowday garoomada magaalooyinka Galkacyo iyo Garoowe garoonka diyaaradaha ee Boosaaso dhismihiisa terminalka waxa hore u hirgeliyay ganacsatada iyo maamulka Puntland oo iskaashanaya waxaana talaabadan hadii iska kaashadaan hore u qaadaysa
إن جديد فربدن أو دول ماذا أيكوسو هيرتان مجالد الدكاد له بوساسو محمد عبد الله تيفيق عالمي الصومالي شانل بوساسو مسؤولين كترسن وسارة دبيرها اي سومالي لان او كميديه وسيرك وسارة داسي ايا وحا اي بوغدين قيبك لقدسان او ديگان كترسن قبالك اوضل قارهان ديگان مداها او دحي ايا حيق او ايا بورامي عبد الفتاح احمد ايا وربحين تان نوغا صودر اي مقارد بورامي وزيرك وزارة دبيرها سومالي لان ايا ماانتا وحا وصو كرميري او لها ديسمها وداد اسكوحي دا بورما اي ديگان كحيغو اي قبل كنوضل الكاسو اي كسوعدان هولا بلاران او لغو بلسي وداد اسيس لمر كان لغدقايو وداد لامي اه او اسكوحي دا بورما اي ديگان كحيغو يدو مستقبل كدون لدوني يني وداد اسي نقطو وداد البولوا اسكو سعودك قبلدان اوضل اي سلل اي دلال كالجاركا غارهان دلك جبوتي وزيرك او كسوغان قوبت اي هاوشو kasocoto ayaa waxa uu ka hadlay halka ay hawshu mareysa wuxuuna baaq u jeediyay jaaliyadaha goboladan awdal iyo salal ka soo jeeday gudahaana Soomaaliland inay gacan ka soo geystaan hawlaha dhismaha wadadan hadda waxaan isqoonaa 9 km ba dhamaaday inta hadhay inteeda badan way sameysan tahay laakiin wuxoogaa ba hadhay dhowr kilometer oo adag meeshu waa meel buurleeya oo aad u dheer sida sawirka iniga muuqdo een dariiqani wuxuu bedeli doonaa dariiqii Bakii laga soo wareegayay oo 66 km aha kanina waxa weeyaan wuxuu noqonayaa 20 km een marka laga soo bilaabo Boorama ilaa Xeebo waxa weeyaan muddo dariiqa loo furayo muddo beerleya waa dhul ku hodana beeraha waa dhul biyele oo durturale oo dadkii deganay dibatooyin fara badan ay ka hor yimaadeen 20 ka sano ee Soomaaliland jirtay iyo intii ka horeysay waxba looga qaban waayay in cabashadoodii aad iyo aad baan dawladda kulmiye ugu mahadnaqayna han insha Allah hay'adda FAO oo iyaduna wax ku darsan doonta oo 4 km iyo bad arrijeenayno oo dhulka kamid ay inay hoos u dhigto oo dhulka khatarta ay baawurta inay mareenin ay hagaajiso waxa kaloon oo u mahadnaqayna in NGO-ga Saaba oo iyagu iskaashanaya hay'adda WFP oo iyaguna wax qabad xidhxidhka dhulkaas dariiqa si fiican u xiray oo karti leh sidoo kale qaar ka mid ah bulshada deegaanka Xeego ka soo jeeda ayaa iyaguna waxay baaq u direen qurbajooga goboladan ka soo jeeda waxaana hadaladooda ka mid ahaa waxaan dadweynaha sharaf tale ee reer awdal dibad qurbajoog iyo gudajoog hay'adaha caalamiga ah dawladda Soomaaliland intaba waxaan ugu baaqayna ama ka codsanayna inay wadadan wax nagala qabtaan waxaan idin leenahay $1 hadaan maalintii iska gurno bishi waxay noqonaysaa wax weyn bay u qabanaysaa wadanka wadadu waxay ka mid tahay horumarka dalku gaarsin maanta wafti ballaaran la socono oo nimaday wadadani ee quruxda badan leh ee aad iyo aad aanu waan ugu farxay shucuurtayda anigoo ah beerleyda qolada degan oo tamaadku naga qaysay oo maxay idanay wixii halka nooga soo baxay oo naga wada qaysay maantana wadadii aan ku joogno waxaan ka codsanaynaa dadka danaynaya wadadani inay si fiican uga soo qayb galaan kayaga maqan ee naga maqan in maanta meesha arkayn waxaan ugu baaqaynaa in horta yimaadaan oo ay arkaan wax qabadka meesha ka qabsoomay mar labaadna qurbajooga dawladda iyo dadweynaha ku nool awdal iyo salal waxaan ka codsanaynaa in kala soo qayb galaan hawshan Cabdi Fatax Ahmed Somali Channel magaalada Boorama iyadoo ay dhawaanahay markii degmo ay hubaysan dil arxan darro fool xumo iyo argagaxday ka geysteen degmada Oog isla markaana ay soo baxayaan baaqyada lagu cambaareynayo dilkaasi loo geystay labada wiil ayaa maanta waxaa gobolka Sahar soo gaaray Salaadiin iyo Boqorro ka tirsan Soomaaliland kuwaasi oo u soo tafaxaytay sidii ay wax uga qaban lahaayeen mashaqadaasi Salaadiintan oo ay ka mid ahaayeen Sultan Cabdullaahi Sultan Cali isla markaana uu horkacayay Sultan Saciid Yuusuf Haaji Ducale waxa ay shir jira ay ku qabteen Hotel Soul Safari waxaana ay tilmaameen inay gacanta ku soo dhigi doonaan ciddii falkaasi arxandarrada ah ka dambeysay iyagoo taxsi u diray ehelka iyo qaraabada ay ka baxeen labadaasi marxuum wuxuuna Sultan Saciid Yuusuf Haaji Ducale intaasi ku daray inay yihiin
سلادين تن مانت سوق عري قبل كسرار هرعة برساء سلادين تي وحجرت كسمال لان كدم بيان إسلام ركان إيمان دونان شركة شرايد يعني مانت قبنا إنه وشيدة يسوع حوية وحنا سلادين ملحد قمات هير سومالي لانا او كسوك عتمي هرقيسة برعو الى بربرا كيمي وحنو ماانتا سوق قالني قوب انو سوك عتمي قوب تنو وحوي ومقالة اوك مقالة انو نمي ارهنتا انو سعنا وحا هدى عددي فوش حميد ادور عشو هالكهور هالكهور عضي نمان كي صدعا لكا هالا قول لها اي اي انو هالكا كانو نمي خرانو هادا لين انو كبحي دونو هرقيسوي من دونو اوغ اله هاي بام هالا وانو سوو قادني ارنتي وحنو سعو تاقايب تيدي خوري مارك وقو هر رايسا مرلباد وحنو كوعلينا تعسيدي انو قارسين ايني اهل كي iya qaraabadii ay ka geeriyoodeen labadii marxuun ee gacanta ka xaqdanay dishay ee geerida naxdinta naga timi ayaanu waxaan u leenahay samiriye iimaan saadiq ah ilaahay ha idin ka siiyo dhammaan tan baa naga siiyo dadka reer Soomaaliland ha ka siiyo awl khayr qaba inta hadaan ku gudubno waxaan u ballan qaadaynaa oo aanu dawladda Soomaaliland u sheegaynaa oo aanu suubka Soomaaliland ee daafaa adduunka jooga u sheegaynaa oo aanu beelahan aanu dhex joognay dulka dhacay u sheegaynaa in aanan ka gaban doonin oo aanan ka caajis doonin oo ay geedka inala gashoba aanu ka saareyno arinta dhacdadaas in aanu dejino oo gacan ku dhiglihii soo qabano oo ilaa aanu dhameyno aanan halka kan ka kacaynin maxamed aadan dirir telefishinka caalamiga ah ee Somali channel aynaba urka haweenka ku dhaqan magaalada baladweyne xarunta gobolka Iran ayaa si diiran u soo dhaweeyay doorashadii dhawaantan ka dhacday magaalada Muqdisho ee lagu doortay marwo ubax taaliil warsame taasoo haweenka magaalada Muqdisho ay u doorteen inay noqoto gudoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed waa kuwan qaar ka tirsan haweenka kulanka ku yeeshay magaalada Baladweyne ee maanta si buuxda u taageeray mar ubax taaliil warsame oo dhawaanta lagu caleema saaray magaalada Muqdisho magacaygu waxa la yiraahdaa Zeynab Sheekh Cali Jimcaale waxaanu ku magac dheerahay Firdis maanta halkan ururka Hiiraan ee magaalada Baladweyne dumarkooda waxay isugu yimideen inaan ku taageerno walaasheen ubax taaliil warsame oo loo magacaabay gudoomiyaha ururka haweenka qaranka annaga sida aan ogeyn ubax waa naag karti leh waa naag dadnimo leh waa naag wax badan qabatay waa naag cilmi leh waa naag reer xamar ah faamiligeedana la yaqaano iyadana aan naqaano oo waxgal ahoo karti badan marka annaga reer Hiiraan haddaan nahay anoo ku hadlaya magaca ururka dumarka ee Hiiraan waxaan cadeynaynaa inaan rabno ubax kuna taageersanahay garab iyo gaashaan iyo dadnimo iyo wax kastaba aniga waxaan ahay diaspora naag ingiriis abaan ahay soomaali inkastoo u dhashay ubax baan taageeraynaa dowladdana waxaan ka codsanaynaa bacdamaha dowlad rasmi maanta aan qabno inaan ubax lagu siiyo garab lagu siiyo si sharaf leh waxyaalo badan ay qabataan ognahay NGO-yaasha iyo waxay ka shaqeysay waa ururka haweenka gobolka Hiiraan waxaan taageereynaa walaasheen ubax oo original ee Hiiraan u dhalatay iyadana waa walaasheen ah aan garab siinayna waxaan garab siinay ka sabixii aan garab ka waa garab taaganahay waana taageereynaa walaasheen anoo ururka Hiiraan gobolka Baladweyne gobolka Hiiraan ah marka walaasheen iyadana anagana waxaan qabanaa lahan la qabto salaam aleekum waraxmatullaahi wabarakaatuh dhanka kalena maamulka dugsiga Ali Yasir ee magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa shahaadooyin gudoonsiiyay arday ka qalin jibisay macadka caafimaadka Ali Yasir oo isaga macadada ugu waafaca weyn ee ka howlgala magaalada Baladweyne maamulaha dugsiga Ali Yasir ayaa halkaas khudbo qiimo leh ka jeeday ee ku wajahan ardayda qalin jibinaysa waxaan salaanka dib ilaaha weyn ayaa maxaas kale oo mas'uul ka yahay inaan soo dhigno
sidoo kale qaar ka tirsan ardayda ka qalin jibisay macadka Al-Yasir ayaa iyaga fikradooda cabiray ee ku wajahan qaadashada shahaadada اسمعنا هذا العريس تي في عالمي سومالي شانل برادوين magalada gaalka iyo maamulka gobolka mudug iyo kan degmooyinka iyo waliba gudoomiyasha xaafadaha kala gedisan ee gaalka iyo ayaa waxa u furmay toobar la xiriira xalinta khilaafaadka abdirahmaan abdullahi ali ayaa warbixinta nooga soo diray magalada gaalka iyo hay'adda Horn Africa Center for Peace ayaa waxa ay toobar u qabatay 14 ka xaafadood ee magalada gaalka iyo toobarkaas ayaa waxa uu soconayaa 3 maalmood toobarkaas ayaa waxa looga hadlay xalinta khilaafaadka waxaana ka soo qayb galay xafladdaas toobarka lagu bixinayay madaxda gobolka kan degmada taliyayaasha ciidanka booliska gudoomiyasha 14 kalmood ee la siinayay toobarkaas waxaana ugu horeyntii halkaas ka hadlay Sultan Cabdisalaan ka shaqeysa kaliya nabaday ka shaqeysa iyo xalinta khilaafaadka wixii ay karto ee ama talaahan ama tabarahan wixii ay sameyn karto waxayna si dhow ula shaqeysa gobolkii degmadaba iyo guud ahaan Puntland iyo inta nabad ka shaqeysa inta kadib hadda waxaynu qaban doonaa insha Allah ta'ala tabar 3 maalmood oo dadka ka soo qayb galay oo degmada iyo gobolka guud ahaan lagu siin doono ama lagu aaladeyn doono xirfada xalinta khilaafaadka sida ay khilaafaadka ay u xalin lahaayeen tooliska isticmaali lahaayeen si khilaaf u baari lahaayeen iyo hadana aaliyadka kala kala duwan oo ay ka mid yihiin sida loo maamulo wada hadalada iyo dhexdhexaadinta iyo waxyaalaha la midka sidoo kale waxaan insha Allah ta'ala idan ku barin doonaa doorka cimilada iyo environmentiga iyo deegaanka ka qaata nabada sidoo kale media laftiisu iyo doorka in nabada ka qaataan ama warbaahintu ka qaato haweenka iyo doorkooda laftooda waa soo qaadi doonaa Ilaahay idinkiis intaas kaliya maaha intaas waa sida akadeemiga ama international perspective ka ah sidoo kale dhaqanka Soomaalida iyo intaas soo sheegnay maxay ka qabtaa iyo islaamka iyo intaas soo sheegnay ka qaba intaas ayaan insha Allah ta'ala saddexda casho wada tadaawuri doona cilmiga intiisa badan idinka la idinka raba laakiin waxaan u dhigi doona hada u dhashaan idinku Ilaahay idinkiis baan u sameyn doona idinka la idinka keenin doona anaguna waa idinka gaadgareyn doona sidoo kale waxaa halkaas ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo Siciid Cabdi Faarax aad baan ugu faraxsanahay shaakan ay ka soo qayb galay seminaarkan qiimaha leh oo ah ay qabanayso hay'adda nabadgelyada iyo xalinta khilaafaadka geeska Afrika waa muhiim
بخلافاتك ودعي مر والبا حبين مارين الا حليو شو شو هذا السلطان في نو شيغي قيب بدن له وحن مركا رجينيا ددك قادنيا درسيان ان اا ادو دغيستان دبدنا او استعمالان ددكودا بولشاد انت مسؤولك وهيد با العزومي او شي ددك او غارسيان خلافاتك وحو كبدن ياهي دولك بربره وان دوبرد لهين وحن ربا ان كل دير غليا ددك هذي يقول على ميلها لما ذو حن شعر دتك وحية وكجد يصير مركا وح الله يهلا يه إن دتك أشيكته ما دام شرر كشيرين مجال البيع كشرة بيع بدن بافرست روبكي وعرتشين يا رين تاس إن دتك مسؤولين تالباتين ما مر دون وكالة دعوة وكالة هذا سكول كي برد على شرر وكش غيرنا ما نتين ولا ما نرتشين نوافرنا شريته وضد حاقين باكو صعد هذا وحن مركا هذا صوم مري قبله متقنا يا قحطية بعدوك حاقية هو غير السنية وحبال السنية دتك ودك ودك سنة وافير سريع ودنا يرده وكان دتك إذا كان مسؤول كان دتك وحش شيء وإيش كان حقب سنة سوق قارين إلا بروي هاد دوردك عنك عدا بدت بدون أن سوق قارين وافير تشيلة تشيلة لكن دتك قريه إن شو يعني وش شيء إن عيد الله حاقو رجع حلق روح وننو سنة وشغين وح ودنا أولي يعني يبدأ وكسو عربي بانروك حق لنا كي وقدم بنتينا وحالك هذا اللقب من كسو تشيدي يومي كفجين كلا بعد قبل كم مدق فرحان علي حاد وحيله مهدية إلا مي قال كعيود يحافظه يدقمدي يقبل كيبا لما أنتوا ذي مل سقوط الشجع هل كان هذا وحافظ ليه أفر يتبان كلامه المجد قال كعيود إلى ذهيب وحكلو فدية سدح دي قدومي حافظات يكو حيقين ندودي ما يركي الدقمدة وحاكالو صوصو عدو قدوميه الدقمدة حافظ يقدوميه الدقمدة قلدوغا يترياشي سدح دي سلليك الدقمدة قالك عيد انتا اوحا اللي سوو كياني يقوبل كيبا ان اي كفا اذا استعن سب براتيكالا عشار الله بحين هايو وكو سابسان خلافاتك خلافكو واغن هايو وحمانتا نسويدينينا مع صومالي وميتكا ميشان لغي نوعيه فالبادن بولي يهي إساقيو هادا واحي نوشيغين المسؤولين تا هون أفريكان سنتر فور بيس صدح قيبوضا أي كي إيغا هيان ميد انترناشنالا ميد دينينا إيو ميد لقان كي صومال دا انتبا صدح دي غاود بيسوكو جيلا عبد الرحمن عبد الله علي صومالي تشانل قال كعيو magaalada buu hoodleen waxaa lagu soo dhaweeyay cuqaal iyo wax garad ka qayb galay shirkii dib u heshiisinta Soomaaliya ee Muqdisho lagu qabtay waxaana soo dhaweeyay dadka deegaanka buu hoodle warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Cali Ismaan Cali Dhaktar dowladka bari ee magaalada buu hoodle meel ka xigta qiyaastii 30 km ayaa si weyn maanta waxaa lagu soo dhaweeyay wafdi beelan oo hoggaaminaya Boqor Cabdullaahi Axmed Cali oo ka mid ah ismada gobolada Sool Sanaagiicayn iyo Haaji Maxamuud Haaji Amar Amay oo ka mid ah ergooyinka ka qayb galay shirkii dib u heshiisinta iyo waliba ergooyinka soo xulay baarlamaanka cusub ee dalka Soomaaliya haatan u yeeshay wafdigana ayaa dowladka magaalada buu hoodle waxaa si weyn ugu soo dhaweeyay ururada haweenka dhalinyarada baaha isboortiga iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan buu hoole soo dhaweyn kadib waftigan ayaa waxaa loo soo galbiyay si aad u weyn magaalada buu hoole xarunta gobolka aan iyadoo galbiska waftigan ay ka qayb qaateen gaadiid aad u tiro badan waftigan ayaa waxaa lagu soo wareejiyay sharciyada iyo wadooyinka waaweyn ee magaalada buu hoole waxaana waftigan markii dambe loo galbiyay garoonka weyn ee kubadda cagta ee xabada stadium football ee ku yaala magaalada buu hoole waftiga hoggaaminaya Boqor Cabdullaahi Axmed Cali iyo Haaji Maxamuud Haaji Umar Cabe iyo waliba qaar ka mid ah siyaasiyiinta deegaanka buu hoole ayaa halkaas waxay salaan diiran kaga qaateen dowladnimada ku soo dhaweeyay garoonka weyn ee kubadda cagta ee magaalada buu hoole ugu horanka waxaa ka hadlay buraale jamac fogaalaha gudoomiyaha hoggaanka gobolka Cayn Ismaaciil Haaji Cabdullaahi Haaji Umar Xasan Ciise Wacays oo labadooda ka hadlay xubnaha golaha cuqaasha gobolka Cayn Sayid Cali Xiiso Isna in Ciise ku hadlay ganacsatada iyo dhalinyarada gobolka Cayn waxay dhamaan too sheegay inay soo dhaweynayaan waftigan maanta ka magaalada Muqdisho
شركه ويروفريا ومالوين وعين الله سبحانه وتعالى hay'adda Relief International ay ka howlgashay gobolka Mudug ayaa dadka soo barakacay ee ku dhagan magaalada Gaalkacyo Gaarsiisa deeq waxana warbixinta nooga soo diray magaalada Gaalkacyo wariyahayaga Cabdiraxmaan Cabdullaahi Cali. Hay'adda caalamiga ah Relief International ayaa maanta waxa ay burjikooyinka dabka kaydiya u qaybisay dhammaan kaamamka magaalada Gaalkacyo koonfur iyo waqooyi intaba. Hay'adda Relief International ayaa waxa ay deeqdan gaarsiisay lix kun oo qoys kuwaas oo ah dad barakacayaal ah oo ku nool kaamamka magaalada Gaalkacyo waxaana halkaasi ka hadlay Cabdifitaax Cabdullaahi Yaasiin oo hadalladiisa hay'adda Relief International waxa uuna ka warbixinayay barnaamijkan qaybinta burjikooyinka waxa uu yahay mashruucan ujeedadiisu waxa weeye in la yareeyo khatarta dumarka iyo ciyaalka qoryaha soo gura ama xaalada soo gura ay la kulmaan. Cabdiraxmaan Cabdullaahi Cali, Somali Channel, Gaalkacyo. Guud ahaan daawadaya warkii TV-ga Somali Channel waa naga intaasi warka xiga intaanu ku kulmi doono waa Jaamac Dibaraane oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.